madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Xaflad ka dhacday hoolka baarlamaanka uu ku shiro ee magaalada Garoow oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore General Maxamuud Muuse Xirsi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo xubno kale iyo isma iyo nabadoono ayaa xilkaasi uu kula wareegay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garoow ka soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ilka Case. Guddiga doorashada Puntland ayaa soo saaray go'aamo ku aadan doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoow ee xarunta maamul goboleedka Puntland nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ilka Case. kulankii xisaab badnaa ee xalay dhexmaray labada kooxood Real Madrid iyo kooxda kaleeta ee Valareal gool qura. Kooxda Real Madrid ayaa guul ku gaartay Arjen Robben laacibka reer Holland ayaana u dhaliyay, inkastoo Barcelona iyadu habeen hore ay guul ballaaran ka gaartay. Qaybo ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulaadka ku yaala magaalada Boosaaso waxaa markii dambe halkaasi iyadu Tix Brownbrook ka akhrisay inaan ka mid ah inamihii